بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. كنت مدة دولة دانو جرتي حلقي أو لما تضبط نيت أيام قلبي لبسنا كبعي dowladda markii horeba ku bilowday waxaa yara moodaa in dowladdii laga helay irid ama jibiyo ama mataqaanada kaxisado ay ka ataagto. Waxaa kaloo jira in waqtigii arrimo saacidaya oo arka kaxisada mar walba saacidaya waxaa ka mid ah dadka dowladda mataqaana kasoo horjeeda ama shisheeyaha u kaashadeen ama argagixisada nafteeda u kaashadeen iyo dowladda nafteeda oo nagala Johnson bixisay oo iyada nafteeda arrimaha sidii loogu talagalay oo ugu habooneed ayna ku jihin. Waxyaabahaasaa waxay iskeeneen marka inay argagixisadii ay ka hesho Janis dowladdii runtii marka waxyaabaha waxaa ka mid ahay marka oo jidadkii markii hore in la furaad ogeeday oo laga qayliyey waxaa kalood ogeeday oo Janiska bixinaya mucaaradada baarlamaanka ka imaanaysa mar walba oo iyaguna mataqaanaa marka ay hadlayaan argagixisada hadalkooda uu dhiirigelinayo maxaa yeelay waxaa loo baahan yahay cadowga. annaga haddaan wax isku haysanno waxa aan isku haysannona inaan qaab u wajahno oo shuruucdeenna iyo habka aan annaga noo yaalla aan ku dhaqanno, cadowgana aan hal dhinac isaga nahay oo cadowga aan meel uga soo wada jeednaa loo baahan yahay. Tiimaysan dhicin adiga waxaa muuqatay in ay mar walba gacan laga helayo dad dowladda ku jira gacan ay ka helayeen argagixisadu, dowladdina sidii laga rabay inay u gaashaamato ay u gaashaamo weyday oo ay meeshaas daliil weyn oo ay iyadu leedahay iyadana ay ka timiday arrimahaasoo isbiirsaday iyo ciidankii oo iyaguna mataqaanaa ka gadowday raashin lo-od oo adiga furmihii kasoo gadooday waxay marka dhiirigelisa arrintaasi marka dadkii argagixisada ahaayo iyagu raba inay dowladdan wiiqaan, ajnabigii dowladaha ahaay oo dowladdan mataqaanaa in jilbaha dhulka loogu dhiftar doonayo lacag ku bixinayay oo aada ogtihiin qaarkood, iyo mucaaradadii gudahayd oo baarlamaanka ka jirtay iyo siyaasiyiin kaloo khaasa oo mataqaanaa xisbiyo iyaguna mataqaanaa magacood ku dagaalamayay, waxaasoo dhan marka waxay keeneen inay mataqaanaa ay argagixisadii qaraxyo fara badan ay suurto geliyeen ciidamadii milatariga oo halkan kusoo dhawaadana marka ay magaalada kusoo dhawaadeen ay iyagoo socda buliiskii iyo iyagu markaas mataqaanaa maadaama ay magaaladu ayna ahayd meel milatariga uu ka baxsan yahay eeday inay arrintaasi marka ay noqotay mid isku dhacyada keena, inkastoo wax weyn aynan ahayn haddana haddii la isxabadayo hadda shacabaa ku dhimaa aada iyo aada iyadana nasiib darro u ahayd. Runtii marka arrimahaas waa arrimo soo jiitamayay oo markaan marxaladii ugu adkeyd soo gaaray siyaasi Salaad Cali Jeella, haddii su-aashayda aan ku weydiiyo, waxaad sheegtay in dadka aada argagixisada ku magacowday ay kaabayaan dad siyaasiyiin iyo ajnabi ah, marka yaa weeye dadkaas haddii aad magacowday? Horta ajnabiga waxaad ogtahay dowladdan markii ay iskhilaafeen
وضمد عرفته قول لك قدومي دولة خضر لك قدومي دولة امتناه وقت اني موقف كقالت موقف كصورة هاي عنا قد حد حالة عنا هاي عنا قد نهينا عند بيتها عنا هاي عنا قد نلوي يري مكرو عنا قد قوبتي قوان كلوكو قاري ما ننجو أرن كاس مركا وضمدي هوش عصواتها وكما هنا فرحين هبا أقول ضحر هذا إماراتك ولد إماراتك وهدوكتا إماراتك مركا إنو دولدو إنو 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 مركا سوفا قريي حب نصو معليا أو لقالك بحي أو متغانا دولدك مالاتي هي دولدنا بحنا أو بسك هوركين تاسي مركا وحيدنا الشيء إنه فرصة هلان هذا تني مدي أمام معارضة كإيمان يسي إماراتسكا هو يدور الصومالي أدارين أيين إن الموقف كذا كم قط وحيقوا هالشيء تط اللي من تسعة عمر كاسمة تغانا إن هو يك قاعد فيها في هذا الصومال هل يلعب منوط ما بتدرس كنت أدور كتير تدكلو إيدي تسوى سلسلة تبع كذا أنا عارف مرة والله هو دريم كتير إذا كانوا يقولون أنهم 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 يقولون معلش كسميس اما عطقي ميس شبابك شعبك هي امر كسي ميلها دولد انينين ايدي حرمها دولد انينين ايدي روح دي ادم وحي كل انت او قرحيه اي وحي ميشاس اي كل دلان إني خياركو قل نقطع شعبك شعبك مركا هدي مثالان عن تالضا أسقو مرايا قرح أو كل عيو أي أغد لنتان بقلال أمبا أي ميل لمدع أغد لنسي لصوبوك علي مو مظاهرات آيا وإلا اللاي دتكودوا لنتين إبري نقدين مردي وجيغا كو قرصان آيا إيغو مساكينة ايدت كور الدوغاية ورشبا محال نوقر حسين وركوح حاران هاتين محال نوقر حسين وانك عنو بابي اسين ورمية دين الهي اقوننا ورمحال اجنبي كان ايو فكر كان اجنبي كان انتاد نوقر كانتين وحلي اكشنا اي كبحايا هوا يراتي مجر هدي دولدو اسكري كيدا سيدا هذا بجاج كور قرنا ولا جريا قرنا وكبقايا متى الدولد ما هدي الشباب ايسن كفل علن شعبك اسكتي اذا وانا شعبك لايان او شعبك ماي اموسان ميا ماي ارنتا بيكالي ماي وحالا قرنا بوحاوا شعبك مركو قفك بنت اني دعويان دولد اني فوضى اني وحكو شرعية دولد كأبك
لكن دعوة بحيث وحال الشيء إن لوسنا قلوب لحدن وشعب وبجاج وطالب كيس كورة وحال أنت كيس صبرا أهرا أقول عود ولد بقول إيريو ولي ما من الحمر كبر حسن كده عاي إن دولد حل سواء وقت دولد سيدا إذا بوحي حل حل يسو هداد بختار جيشه عاد كيس عاد حد يسو واحد عاي عاد جيسه ماشي اللي يرادو سي اي دي ده كيس كعاد جيسته محكمة ده تكتو حير إلان انت تكتو قف كنا والا سوق با تلابنا والا قادة والا توقع هدا دي رب تندية لقصيها وحا لغا ربا وحاوا شعبكو اني نبتكو أباران او اي حضلان او اي ورباهين تكا حضلان او اي دولد ده جاني سيان تلاب اي اوغا قادو تنبليه فلك جيست شعبك لأن دولد الشعب كأني بتبادى سيقول لي سنتا لكن فرصة وهي أوبا هانتا أسكري جمركم قف دنبلة أو دنبلة نقد عنو ميزان عنو دولد كمبنا بان دنبي قالوا وين وانا جيكو إكاد لكن هنا مركز غرب دكان مباب إس أدل كأبو سعره عنك فيرنا عرادة محاكينا يسولو ما دي طبعا الشعب oo askartu inta dileen oo askarigu waa baxsaday wuxuu ku dhamaaday ayaa soo dhacday marka waxa keenay cadaadis xoog leh si dawladda loo saaray dhigi kara waa baxsada lama dhigi kara hadii uu baxsada dawladday ka go'anta sideeda mas'uuliyadda askariga dawladday korka ka saaranta ama fakado ama ha joogo adiga hadduu fakado xilkaama saar laakiin adiga أدائي الدلي سببت هاد إيدي شد دولة دي دياد هذا سببت هاد إيدي شيء ما هي تاعنا هذا على جهرها هاد دي اللي جاقة بواي أو مركز شروع دو الشقي ويدو أو هذا قصيرة أعتربته عدا لد البره أعطلا كلانته مركز هو واحد ربطات سماي كرتا وأنك لا تقعد كرتا لكن جانس بالله سيما إيه شباب كيا بورك كوبات قاعدنا إيه ها مرنا مانا دوني مين دوني مين او رها مركا سهل مر ليس لبحا يا وطا مركا يا وطا مظاهرات ايا قيمي دنبان سو قارني السياسي سلاق علي جيلا وحاد كمي دهي دادكا وقتي هذا او اتكا دلكن سو شقي او دولده عبد الله يوسف وكلان كحسوستا سياسيين باجرا هادا مقدشا كسوغان او قاركود حسبيا عانا او قامين ايا او براها بلشو كسو قريي ان دولدان ايسان كوها بوانين شعبك اني او قامي سو يعني أقول لين إن دولة دولة ماشي أي كبر حضرتك ما كان هذا كود فيروس سياسة أهم من كات فيروس بس هيك ولا مقدا تدكو برتو حالة ربع أفكار يقع عن طول إن إسوقي معايا إلى الشلاي وحدك تاي ماشي حسن شيء غاجو هو جاي من تي سنة ولا هو جاي مواطنين تي معارضة سنة ولا يقعنا برلمان كان هدا لا صح لنا أسيقا صح لنا ما أنت فرماجة جو فرماجة برلمان كان صوم حولين وأبتي برلمان كي هو الشلي حسن شربيدة أو يجو كأها نتك فرماجة طورتي shacabkuna ay ka aqbaleen oo sidaad ogeyd shacabku uu soo dhaweeyay ayaa maanta waxay ku leeyeen farmaajeen rideyna kuwa mucaaradka na iyagi waay ninka marka shalay u ololeeyey farmaaje inuu madaxweyne noqdo iyo shacabkii u banaan baxay oo soo dhaweeyay ma laga aqbalaa maanta farmaajo waa xun yahay ma laga aqbalaa فرماجة ما صوت دورتي أفر سنة وحمي ياك أقبلا يعني معارضان وأنا جاي سبدي الكيني سبدي الوابا كيني سبدي الوا كيني سبدي الكون أفر سنة وأفر سنة إذا وقت يارا
isbeddelka wax ay ka dhex filayeen hadaysan soo bixin in ay aragtidooda beddelaan soo suurtagal maaha dalka iyo dadku sidaas kuma soco karaan naftaada danteeda iyo mataqaanaa adiga mabda' yaradaada iyo karti xumadaada ma ummadda ma uhogaansanaa kar dadku way iska kaa difaacayaan waxaad shala sheegtay dhegansaayaan waxaad maanta sheegaysay dhegansanayaan macquul maahan kanna kanuuna sidiisabay waddo fiican ma haystay ku dhahaya markaas ma shabaabaad marka ula xiriiri mama waddama shisheeyaad gacan ku siihe asaad leedahay dalkayga halayla dumiye aniga halay aniga lacag halaygu siiye anaa dumaaye miyaad dhehe cidka waa inaad marka adkayso waxaa la yidhi anba afeef hore lahaw anba adkaysay ma dambe waxaa laga rabaa afarta sanoo dambe inaad sugto haddii dadku waxaa jira haddana dhaha qabiil inay ku owrkacsadaan rabo shala ilaaha idinku dheershee yaa doortay farmaajo yaa ma beeltiisa ha doorad baarlamaanka soomaaliyeed baarlamaanka soomaaliyeed haa doorad shalay kuwa hadda ololeynaya oo wax diidaya waa kuwa shalay aniga ka midaan ahaa fiiri aniga ka mid ahaa xasan sheekaan diida aniga laakiin hadda cod wax ku bedelayo anigu wax ildhibaan kuma jira haddaan idhaahdo marka aniga xasan sheekh inuu soo naqdaa fiican waaba dimbaab ahi ugu dambeyn waxay noqonaysaa inaanan mas-uuliyad iyo aragti midna aanan lahayn maxaa yeelay inuu xun yahan ba arka waana umadina waa u sheegee waana igu raacdee see anigu u dhihi karaa marka waa fiican yahay saan u dhihi karaa subax walba wixii aan idhaahdo ma cid iga yeeli marka waa inaad isku xishooto ood aragti qaran yeelato ood siyaasadda waxaad shala dhahday iyo waxaad maanta dhehe ay kuu kala xisaabeen youtube-ka waxa kuugu jira aad ogte a adiga laga rabaa marka kuwaasaa waxaa la rabaa marka in dadka laga qabto la yidhaha warilahaa idinku dheershee weliba idinku waxaa tihiin wariyayaal warilahaa idinku dheershee shala saanaad dhihayseeni waxa hadda kugu dhacay maxay yihiin dal iyo dad shaqeymeyshi walaalow fariisee ummadda isbeddelku afar sano waaye inta diyaar garowdin haddaad madaxtinimo rabto ya waktiga sug waxaa intaas dheeroon rabaa inaan ku dara nima wuxuu yidhi waad ogtaa hadda ka hor magaalada muqdisho xilliga xasan sheekh in 17 degmo hal mar laga qaada ma ogaa jirtay wareegto soo baxday hal mar marka 17 degmaa marka guddoomiyeyaashayaasha shir qabta waa loo yeeray marka xasan sheekhaa u yeeray marka u yeeray waxyaabihii oo meeshaas uu laga yidhi yaa waxaa ka mid ah nin hadduu naag furo nin hadduu naag furo naagti gadaashaaday fiicnaatay marwo wanaagsanay maqatay waa dhibe yaa marwo wanaagsan ay maqatay ninkii guursadana sida ay ugu dhaqmayso aad iyo aad ay u fiicanta haddii la yidhaah ma rabi naagtana haddii sidoo kale nin ay kala tagaan ninkii naag marwo fiican u helay waana u toosan tahay waana kaa reesta ma rabto marka wuxuu yidhi in idinka laydin bedelay aadan rabina in degmooyinkii hagaagsanaadeen oo kuwa idinka dambeeya ay shaqo fiican qabtaan inaadan rabina waa idin ogahee guddoomiyeyaal meel naga fadhiista uu yidhi wixii aan idiin qaban kana wayd laakiin inaad taasu idinku jirtaan ogah maanta marka maxay naqeen haddii xasan sheekh oo afar sano sugi waaye maxay naqeen soomaaha tii guddoomiyeyaasha lagu eeriyahay shalay ya tii guddoomiyeyaasha shalay lagu eeriyahay soomaa waxa la rabo waxa waaye adkaysa in la yeesho oo qofku uu yeesho adkaysi wixii uu go-aanka u qaatana inuu ku nasiibsado go-aankaasna uu ka dhursugo hadduu ka halaabana adkaysi uu yeesho hadduu u toosana uu ku shaqeeyo saasaa laga rabo ugu dambeyn adigoo soo koobaya hadda waxaa jira go-aano dowladda soo saartay gaar ahaan maamulka gobolka banaadir
oo xarumihii danta guud lagu soo celinayo qaarkood waxay saameynayaan siyaasiyiin iyo mas-uuliyiin xilal ka soo qabtay dalka ama saameyn ku leh bulshada sida senator Muuse Suudiyelexow arrintaas dadka qaar waxay qabaan in guluf ay abuureyso adiga maxaad ka qabtaa sideedaba waxaad ogtahay dowladda soomaaliya 1910 waxay lahayd ama wax kaloo dhismayaal ha naqdo laakiin waxaad ogtihiin in wax badan la dooday ay burbureen waxa uun markaas raasumaal oo la gara kara oo markaasi la dhihi kara citin waa ka dambaysa waxaa ugu muhiimsan dhulka yarii ay dowladdu leedo arrimahaas markaa waa tii oo wareegta soo saaray guddoomiyaha gobolka uuna yidhi eeriyadaas mareeniska ama ciidanka badda oo u lahaa iyo eeriyadaas waxaan rabnaa inaan safaarado aan dejinno oo caasimaddu mithaal ahaan waad ogtaa in turkiya inta laga siiyey maxau ahay safaarad weyn dowlado kalena waa gara karteen ama haddana jabuuti laga siiyey dowlado kalena waa gara karteen inay sidaasoo kale ay danaynayaan waadna gara kartaa xiriir siyaasadeed markaad rabto xiriir diblomaasiyeed markaad rabto dalkaagan soo diga dhulaan rabaa hadda soomaaliya muhiimay u tahay inay dalka ay safaarado badan yimaadaan waa waxa annaga muhiim u ah qaranka arrintaas marka waa tii reaction laga keeno oo la yidhi mataqaanaa dhulkaas dadaa haysto sidaas waayo sidaas waayo arrimahaas marka talooyin ka ugu muhiimsan oo laga bixiyo waxaa ka mid ah in si habsami leh qof walba dokumentigiisa iyo waxa uu haysto in guddoomiyuhu uu arko dib loo fiiriyo mataqaanaa kaydka dowladda hoose iyo dhulalka meesha laga sharciyeeyo kadibna markaas cid walba waxa ay haysato ay dowladdu gaar u wajahdo oo ay tidhaahdo mithaal ahaan imow dokumentigaaga la imow markaasna ay la macaamisho oo ay markaasi halkaas qaab dowladeed lagu xalliyo anigu sidaasaan aaminsanahay waana aaminsanaha dowladda soomaaliya inay saas ku dhamay doono laakiin kuwa hadda haysta waxay ku doodayaan in dhulkan dowlad hore ay siisay haddii markaa maslaxaddaas ay mari weydo maxaa meesha imaan karaa isle sideedaba dowladnimada dadka dhammay ka dhexaysa danta guud ayaana danta khaasa ka muhiimsan laakiin dantaada khaaska oo adigu sharci aad u haysato adiga hanti kuu gaar hadday wuxuu yihiin xurmadeeda iyo marinkeeda in lagu soo maray u baahan tahay waana dhacay ee xumaanu kuma dhammaan karta.